dhowr daqiiqo ka hor, laakiin sida kale in general waa isku furan yahay jidka baladweyney buuna burto boqolkiiba boqol waa isku furan yahay. Waxaan guriga waa taliyaasha maxabiisayda nin ka mid a ani guud oo ku dhiibaya ibraahim sarka, waa kana ibraahim sar xamse. Alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Taliya, waan ku salaamayaa, iska waran, see tahay? Waan fiicannahay walaalow anaguna. Runtii waa marka koowaad waa idin mahadcelinayaa adiga iyo ciidanka iyo deegaanka intaba waa idin mahadcelinayaa dadaalka aad samayseen iyo geesinimadiinna iyo sidaad waddankiina u difaacdeen, ilaa haddana u difaacaysan waad ku mahadsan tihiin. Marka labaadna waa idin hambalyeynayaa runtii, waxaan idin leeyahay hambalyo, waad adkaateen, waad guulaysateen, Soomaali oo dhan ayaa idin fiirinaysa runtii, kudayash aad mudan tihiin, waana laydinku dayanayaa, taariikh baad samaysteen, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan ballan qaadaynaa dowladdu iyo shacabka intaba waa idin garab taagan yihiin, gadaal iyo horay iyo dhinac kasta waa idinka jiraan. Nimankaasna waa soo afjaraynaa innagoo iswadana haddii ilaah yidhaahdo oo wada shaqaynayna. Waxaan rajaynayaa ciidankana sidaasaad iga gaarsiin, waad igu salaami, waan idin garab taagannahay, waad guulaysateen, waad adkaateen, waad jihaadaysaan, mujaahidiin baa tihiin, niyad wanaag halala yimaado, dalka iyo dadka iyo diinta idinkaa difaacaya, cadowgana waad ka difaacaysiin. Aad iyo aad baad nagu mahadsan tihiin runtii. Inaan intaan dhahaan idin rabay, inaan idin ballanqaaday inaan idin garab taagannahay, waan idin wada imaan doonaa haddii ilaah yidhaahdo, one by one. Marka ciidanka iyo saraakiisha iyo dhammaantoodna igu salaama, khayrna waa idin rajaynayaa ilaah idinkiis. Waa mahadsan tahay ra-iisul wasaare, hal mid ayaa ka cabsanaya meel walba horta waa la xoreeyey, dabakaanne aad u cabsi badan yihiin oo dabadaa looga jiraa. Anigu jihaadaan nahay, waxaan kaa cabsanayaa in meelaha la qabtay dadkii dad masaakiinaha joogo oo gargaar lala soo gaaro, intaas horta ka cabsanaya. Qorshaha dowladda waxaa weeye in degmo kasta iyo tuulo kastaoo la xoreeyo biyo iyo caafimaad iyo waxbarasho iyo station booliiskii iyo maamulkii oo isku xiran iyo haddii ay dib u heshiisiin deegaanka u baahan yahay in iyadana loo dhammaystiro. Wasaaradaha qaabilsanna waan farnay oo waan amarnay, hay-adaha caalamka oo inad kaalmeeyana ayakana haddeertaanaan la fadhiyey dhowr daqiiqo ka hor oo aan arrintaa dhammaysanay. Waa diyaar amniga mar haddii la sugo. Waxa ku xigaaya waxa weeye waa in shaqadaas la qabo dowladda u taallaa, annaga iyo hirshabeellaha iska kaashanayna, dowladda way ka go'an tahay, waana ka shaqaynaynaa ilaah idinkiis, taas waana la ogyahay haddii ilaah yidhaahdo. Shaqadan aad baad u mahadsan tahay. Maasha allah, ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay. Aadaana maaragtay sha kugu hambalinaynaa, annaga waa ognahay in na taageersan tahay in amada la markii lagu doortay aa ka dhigtay gobolka hiidan. Waxa waaye annaga aad taariikhdana ugu qoran tahay, wax weynna waa kaa sugaynaa. Mideeda kale dadkaas oo masaakiinta oo baahan, dadka hadda xildhibaanka iyo dadkii lamid waxba gaarsiiyeen, waxaan rabnaa in maaragtay sheeg dadkaas oo si gurmo degdega aad ugu soo gaarsiidid. Adduuniya qarina waa ku liibaanaysaa, anagu dhiiggaayna nafta inaama hurnay. Marka midda kalena adigaa rabnaa inaa qadarsa. Waa annagana waa huraynaa ilaah idinkiis. Hay-adda maaraynta musiibooyinkana waa gaarsiinaynaa, cuntooyin baa lasoo gaarsiin doonaa insha allah, horeyna waxba loo gaarsiiyey, haddana waa lasoo gaarsiinayaa. Hawshaas waa ka shaqaynaynaa idina hawshiina, qof walba meeshiisa aan laga soo dhicin, annagana meeshana naga soo dhici maayo haddii ilaah yidhahdo. Aad baad u mahadsan tihiin, guulna waa idin rajaynayaa. Igu salaama dhammaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee jihaadka ku jira, hala igu salaamo. Ra-iisul waa mahadsan tahay. Operationkan horta xalan bilownay adiga saaka sagaadii subaxu bilowday, dhul ilaa 70 kilometer gaara ay dhirarkiisa leegiy aan ka howlgalnay, ilaa 7 meelood aan ka weerarnay. Waxaan ka bilownay geeska meel la yidhaahdo dhisaq shuruf la yidhaahdo oo cado kibir ku aadan 20 kilometer u jirta. Meeshaas ay ciidamada ka saareen, waxay ciidamadaasu tageen meel ay deganaayeen oo dacwo qurun la yidhaahdo, oo ahayd meel hawda oo beegaga ay ugu xiraayeen oo ciidamadooda ay deganaayeen, ayaad u deganaayeen. Meeshaasna waa ka saarnay. Kadibna ciidamo kale oo baxda toos uga baxay ayaa waxay tageen deegaan la yidhaahdo dhuumoodle, oo ah meel gudaho weyn oo buur hoosteeda, oo iyadana ay ku ganban jireen qalabka isgaarsiinta oo dhulkan oo dhan ay u isticmaali jireen oo ugu yaalay, iyadana waa ka carar. Waa gartay. Haddana waxaan rabnaa insha allahu tacaala markii hadda maaragtay howlahan aan dhadhamaysano inaan qaayib meel la yidhaahdo oo maxkamadda ugu weyn oo labadan gobol dadka ay maaragtay ku xukumi jireen ah inaan wajahno haddii ilaahay yidhaahdo,
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عليكم السلام قدومي وانك السلام اسكبر نسيتها آدي هذا الحمد لله وفاق هذا ومشعلنا رئيس الوزراء بقول فيه بقول الحمد لله دقمو بحضة اللي يرادو او جيسينيمو كوعان بحضي او رنتي صوماليا او هرسيادي ايني قوليستو اياد قدومية كتاي مركا عدوغونا جيسي باتاي مراد بادات قدومية كتاي حدنا عاد صفقة وراكو جرتو وان كوعان بليينيا نمبر وان هرت دواش وحاوي ومجاهدين جهاد باد كو جرتان دمانتين الله يدنك اقبلو آمين نمبر تو waxaan rabaa inaan aan ballan qaado dawladda Soomaaliyeed waa idin la jirtaa garabkiinay taagan tahay dhinaciinay taagan tahay waa ka go'an tahay dagaalkan in la wado oo u socdo oo dalka laga xoreeyo oo diinta ay kharibeen laga xoreeyo oo khawaarijtaas meel la saaro umada Soomaaliyeed laga xoreeyo dawladdu waa ka go'an tahay waan idin garab taaganahay ma sha Allah adiya waad ku mahadsantihiin naftiinaad huraysaan xoolihiinaad huraysaan shacabka Soomaaliyeedna dhamaantiis idinka idin fiirinaya waana idin daba socdaa waa idin garab taagan yahay meel kastuu joogo kii aan garabkiina ka bilaabinna meeshii uu joogay uu ka bilaabayaa marka waxaan leeyahay Soomaaliya guul baa u soo hoyatay wiilal baa inaga shahiidi doona horeyna boqol boqol bay inooga dhimanayeen laakiin inagoo khawaarijta la jihaadayna midka shahiidaya ha ku shahiido runtii waa guul idinkaana horseedeen horseed baad ka tihiin waxaan rajaynayaa ilaahay idinkiis in Soomaaliya si degdeg ah looga wada xoreeyo waxaan rabaa inaan idin mahadceliyo waxaan rabaa inaan idin hambalyeeyo waxaan rabaa runtii inaan idin cadeeyo inaan idin garab taaganahay wasiir al-cadaala waa idin la joogaa kuwo kalena way idimaan doonaan annaguna waan imaanaynaa ilaahay idinkiis haddii ilaahay iraado xildhibaan saabirka uu nala joogaa ra-iisul wasaare aad iyo aad u mahadsan tahay allah ku sharfo runtii inagu dee waxaanu isku xilqaarnay inaan maaragtay cadowgaas uu jireenka oo xukuumadda umadda Soomaaliyeed aanu la tacaalno deedna haddii maanta dowladda Soomaaliya ra-iisul wasaarihii waqtiga noogu jiro u ballanqaad noo sameeyeyna aad iyo aad bay noo farax gelinaysaa haddii aan wax yar dib ugu laabano deegaamo fara badan ayaa saaka la maray oo la xoreeyey ilaaha ku mahadsan ilaa iyo toban tuulo saaka la maray oo la xoreeyey marka ciidanka ka deegaanka iyo kan dowladda guud ahaan iyo gaar ahaanba niyadooda aad bay u wanaagsan tahay way ku faraxsan yihiin inay maanta la dagaalamaan khawaarijtaas waxay ku faraxsan yihiin in dowladdii Soomaaliya oo wasiiradii iyo xildhibaanadii ay soo dirtay ay garab taagan yihiin dagaalkii hogaaminayaan marka insha allah moraalka iyo ummaddu aad iyo aad bay u wanaagsan tahay xildhibaan saabir ra-iisul wasaare waa mahadsan tahay waa kaaga mahadcelinaynaa dhiirigelinta iyo taageerada iyo waxaan ku biraahdaa shaqada adag oo dowladdu ay halkan rutiida ka wado annaguna hadii ilaahaydmo go-aan dhin iyo waxaan maaragtay la daba joognaa wixii kaleeto tabarteen ah oo aan ka caawin karno shaqo fiicanana la qabtay runtii sidaas uu gudoomiyuhu kuu sheegay weeye insha allahu tacaala waxa dhimana waa soo afjari doonaa biidnillaahi alkariim xildhibaan aad umahadsan tahay waxaan rajaynayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay kugu daydaan waxaad u tahay hormuud adiga hadda waxaan la hadlayay Malik oo isagana hiiraan safka hore fadhiya adigana halkaasad safka hore ku jirtaa waxaan runtii soo jeedinayaa codsanayaa xildhibaanada Soomaaliyeed inay ku daysadaan aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan hormuudnimadaasaan kugu aqaan runtii waanad ku jirtaa waxaan rajaynayaa in ilaahay ajri iyo sawaabkaa siiyo hadda dadkaagiina waad xoranaysaa matalaada dhabtii waa midaas aad iyo aad baad umahadsan tahay xildhibaan kulligiina waan idin ducaynayaa allah idin barakeeyo allah idin guuleeyo guul baa idin rajaynayaa